wasaaradda caafimaadka ee puntland ayaa magaalada boosaaso ka daahfurtay olole kanicada lagu buufinayo xaafadaha magaalada kaasi oo qayb ka ah kahortagga iyo xakamaynta cudurka duumada. warkaasi waxaa boosaaso inoogu diyaariyey yuusuf maxamuud yuusuf. magaalada boosaaso waxaa laga bilaabay barnaamij ku saabsan buufinta guryaha si loola dagaalamo loona ciribtiro cudurka duumada oo la sheegay in hoy ay u noqotay magaalada boosaaso. barnaamijkan ayaa socon doona muddo bil ah, qorshuhuna waxa uu yahay in la gaarsiiyo in ka badan 16,500 oo guri, iyadoo qolyaha caafimaadkana ay gudaha u geli doonaan xaafadaha si loo buufiyo kaneecada. siciid maxamed waraabe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka bari, ayaa sheegay in magaalada boosaaso ay tahay magaalada ugu malaariyada badan, isagoona sheegay in muddo bil ah ay socon doonto qorshahan. barnaamijkani wuxuu socon doonaa, aan saaka maayor kuna furi doono muddo bil ah. qorshaha buufinta ee magaaladu waxa ay taladu tahay in ilaa iyo 16,500 oo household in la gaadho oo maaragtay buufin laga sameeyo. sidoo kale waxay socon doontaa muddo bil ah oo aan rajaynayno in dhammaan xaafadaha ee magaalada boosaaso laga sameyn doono guryaha gudahooda. sidoo kale waxaan rajaynaynaa 16,000 iyo dheeraadka guri ilaa iyo 50,000 oo waxay noqonayaan qol oo gudaha loo galay oo la buufiyey. sidoo kale populationka ka faa'iidaysan doonaa population oo guryahaas qiyaasta marka lagu dhufto Somali family average ilaa 100,000 oo qoys guri ayay noqon doonaan, population dhan bay noqon doonaan. madaxa mashruuca xakamaynta cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland, Dr. Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa ducdiisa isna halkaasi ka hadlay. barnaamij kalluun ah oo lagu fidinayo maadaama kanicadu ay ka dhalato barkadaha xaafadaha dhexdooda ah, waxaan samaynay 5 barkadood oo lagu kaydinayo kalluun laga keenay magaalada isku shuban, kalluunkaasoo cuna laarvaha ama lulumada ee kanicada. marka barnaamijyo badan oo dhowr ah yaan ugu talagalnay si aan hoos ugu ridno ama aan u baabi'inno cudurka duumada. duqa degmada boosaaso cabdisalaam bashiir cabdisalaam waxa uu sheegay in shacabka magaalada boosaaso ugu baaqayo in laga doonayo in dhallinyarada buufinaya guryaha ay si fiican guryahooda ugu soo dhoweeyaan si loola dagaalamo loona ciribtiro cudurka duumada. marka salaadiga dadku inay ku baraarugaan waxa weeye in cudurkan uu dilaa yahay, waxa weeye sheeg muxuu ahaa in dadkii bini'aadamka amaso dadka ummadda reer boosaasoodna uu fara ba'an ku hayo, masaafada ay kala leeyihiinna waa garan kartaan masaafada intaa u dhexaysa. waxaan rajaynayaa marka shaqooyinka aan rabno inaanu qabanno ma noqon doonaan kuwa aanu hay-ad wax kaga sugeenno, ma noqon doonaan kuwa aanu cid garab kaga rabno, waxay noqon doonaan kuwa annagu aanu qabsanno wasaarad ahaan, degmo ahaan, waxa weeye xaafad ahaan. waxa weeye inaan dadkii wacyi gelinno, inaan barkadihii waxa weeye dadkii laga daboolo oo barkadaha afka kala haya oo mar walba kanicadu ka imaanayso, waxa weeye in dhirtii iyo guryihii la buufiyo, in waxa weeye sheekh muxuu ahaa shaqadii aanu annagu xaq u lahayno shacabkayga inay ka badbaadaan cudurka halista ah, inaanu dawrka aanu leenahay aanu ka soo baxno. shacabkana waxaa la rabaa inay u fududeeyaan dadka shaqaynaya guryaha tegaya inay soo dhoweeyaan. waxa weeye mas-uuliyiinta ama guddoomiyaasha xaafaduhu haddii aysan waxa weeye shaqadooda wax caqabada ka arkaanna inay soo riboot gareeyaan. tallaabadan wasaaradda caafimaadka Puntland ay gudaha magaalada boosaaso ka bilowday ma ahan markii ugu horreysay, sanad walba xilligan oo kale waxay wasaaraddu qabataa barnaamijyo lagula dagaalamayo sidii loo ciribtiri lahaa cudurka duumada. yuusuf maxamuud, SBC, boosaaso.